wasiirka amniga gudoomiyaha degmada garowe iyo taliyaha booliiska puntland oo si wada jir ah saxaafadda kula hadlay magaalada garowe ayaa sheegay inay soo saareen shuruuc dhanka amniga lagu sugayo, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay ciidamo amniga caasimadda loogu talagalay, sida uu sheegay gudoomiyaha degmada axmed barre. maanta waxaynu halkan u taagannahay ciidankan oo ah ciidanka tayeynta amniga caasimadda inay ka howlgalaan caasimadda puntland. sida xeerku qorayo, laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, waxaa la rabaa magaalada wax qori ah inaan lagu dhex wadan marka laga reebo askari ku jira howl qaran. istaafyada ay wataan madaxda dowladda waxay noqon doonaan hadda wixii ka dambeeya istaafyo aan hub wadan. ku iibinta qaadka gudaha magaalada, gaar ahaan faras magaalaha iyo goobaha lagu qaylo, ayaa la sheegay in laga mamnuucay, sida uu tilmaamay taliyaha booliiska puntland muxudiin axmed aw muuse. xabad waa mamnuuc, xabad lama ridi karo. xabad gaaraha cararay, nin baa isa soo taagay, nin baa halka midna laguma ridi karo. xabad amar baa lagu riday, amar tuuta in lagu soo aado oo suuqa lagu soo aado oo meel lala fadhiista qayilaad mamnuuc wey. waxaa la qabanayaa oo laga bilaabo maantay qaad aan lagu arki karin, marfishna lagu arki karin, laga bilaabo barxadda ilaa waddada soddonka saa usoo jiiray, xaggana ilaa rugsan iyo kabarada yaalla, intaas waa la qaadaya. marfishyada la fadhiistana waa la qaadaya. ninkii aan hadda daynayno inkaar qabaahi meel ha ka dhaco boholaha iyo meelaan waddada iyo laamiga ahayn ha ka dhaco, laakiin laamiga dhexdiisa baan dhiganayaa. markaasaa xagga qoriga xabada rrra, xagga rrra, ciddii askari oo lagu qabto meelaha marfishyadan waa la duminayaa, ciddii lagu qabtana waa dambiil. wasiirka amniga puntland cabdisamed maxamed gallan oo ka hadlay shuruucda cusub ayaa ku tilmaamay mid lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. magaalada garowe ee ah caasimadda puntland waxa ay ka mid tahay caasimadaha afrika ugu nabadda badan bay ka mid tahay. shacabka ku dhaqan caasimadda garowena aad baan ugu mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo ay ula shaqeeyaan laamaha amniga. waxaa jira xeer u gaar ah tayeynta caasimadda amniga. xeerkaasi waxa uu weli uu ku jiraa brosijarkii loogu talagalay. golayaasha dowladda qaybna waa uu kasoo gudbay, qaybna gacantay ku hayaan. marka uu dhammaystirmo waxa uu noqonayaa xeer la dabaqo oo dhaqan gala. shuruuc la mid ah ikan imanka ay soo saareen madaxda degmada iyo saraakiisha ciidanka ayaa dhowr jeer oo horay loo soo saaray, mana noqon kuwa dhaqan galay sababo la xiriira ciidanka oo ka gaabiyey iyo dadka oo aan u hoggaansamin. nuux muuse birjeeb, v o a garowe. fadlan haddii aad ku cusub tahay jarnalkeenna sabskraibe, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno. mahadsanid.